jira ma jiraan ana wiilka walaalkay weeyaan sidaadii hadda walaalkay u taa meesha ay la soo qortay walaalka u yahay suu walaalka u yahay marka walaalka ma aha walaalkay hadda wiilka asoo dhigay anigu halkan waa kula soo koraa laakiin shukraan siina kama dhaxeeyo kaftan baan ka dhaxeeyo wiil Soomaaliyeed walaalkay waan kaftana waan istaadiina waan kala tagnaa laakiin halkan shuxux badan baa ku arkay adiga wiil heerka ma tashuush baa ka galay laakiin sheega fiir dadka hadda beenay ku sheegayaan waxay raambiseekaas qoriyay maxaa runa maxaa beena laakiin aan inta aniga ahay anigu wiilka qof bil aadana uma masayrin lama sheegayaan adigu waxay isu dhimin adigu waxay isu dhimin hadii qof bil aadana sheekaysataan oo aad ka heshid oo aad isjeceshid oo xitaa sheekadu wadi sabki ay dhaafto tiktok marayso eeg shukaan sigaaga haddaad doonaysa inaan la ogaan whatsapp buu joogi lahaa samuugu whatsappkii uu soo dhaafay tiktok buu joogaa xaq baan u leenahay inaan kubanti karayn xaq baan leenahay waa reer halkan ka dhisanay waanabayno kubannabayno reerku hadduu halkan ka dhisay waa in qof kastaa ka qayb qaadato celintaada ma beenbaa way ku haysaa imku wasadkaynaysaan